dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday difaac aan soo noqosho iyo turin minna aan lahayn ee lagula dagaalamaya cadowga isku bahaystay burburinta dhulka udug ee Puntland, kuwaasoo ku hawlan inay Puntland kala dagaalamaan dhowr jiho. Madaxda dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu baaqaya shacabka Puntland inay u kaba gashtaan sidii laysagaga difaaci lahaa cadowga ku soo duulay dhulka iyo shacabka Puntland. Magaalada Gaalkacyo waa xarunta labaad ee ganacsiga dowladda Puntland, ayaa 20-kii Bareey u dambeysay waxaa duulaan qaawan si wada jir ah ugu soo qaaday maamulka cadaado, burcadimeedka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay tilmaamtay dowladda Puntland. Duulaankaas oo ay difaaciisa jilba adag ay u dhigeen ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ayaa noqday mid ay fashil iyo dhabarjab kala kulmeen huwantii isku bahaystay burburinta Puntland. Puntland iyo shacabkeeda ayaa la hanaan maalmo oo dhaafay xilliga qaangaarka ee dadka, waxaana taariikhda Soomaalida ku cad in mandiqada Puntland iyo dadkeedu aysan ahayn kuwo magan u noqda cadowgooda sida ay tilmaameen odayaal ka mid ah dadka deegaanka gobolka mudug ee magaalada Gaalkacyo. Corneel Cumar Cabdullaahi Faraweyne, guddoomiyaha gobolka Nugaal, horena u soo noqday taliyaha ciidamada madaxtooyada dowladda Puntland oo ku hadlay afka guddoomiyaasha gobollada Puntland, waxa uu sheegay in dhammaan shacabka iyo dowladda Puntland muddo kooban ay ku soo afjari doonaan colaadda laga raadsaday Puntland, waxaana uu tilmaamay in saqiir iyo kabir dadka Puntland ay yihiin kuwa u tababaran difaaca dhulkooda iyo dadkooda. Waan ogtihiin oo magaalada Gaalkacyood Shabaab iyo dowladda xamar, anigu dowladda federaal uma aqaan, wax sharciyada ma haysato, ma haddaan sharciyada haysan dowlad maaha. Haddaa waxaan ka xishoonay qolada xamar nidhaahno, dowladda xamar iyo galmudug oo iswata inay weerar culus ku hayaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka mudug, xarunta gobolka mudug. Arrinkaasu waa arrin istaraatiijiyeysan oo labageesood ah oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo shacabka Puntland iyo dowladda Puntland. Dhowr arrimood baan ka oranayaa marka. Arrinta koowaad waxa weeye, dadka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba waxaan u sheegayaa saddexdaa qolo aan sheegay oo dagaalka way isku mid yihiin, waxba kuwa kala duwana. Dagaalka hadda maanta ka dhacay Qandala ka dhacay iyo kan galmudu ka Gaalkacyo ka socday waxba kuwa kala duwan, isku mid weeye. Waxaan rabaa marka inaan farriin u diro shacabka reer Puntland, waxaan u baaqayaa shacabka reer Puntland in dalka la difaaco oo la isgarab taago dowladda iyo ciidamada qaabka sida. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha gobollada inaanu difaaci doonno dalka iyaga iyo dadka iyo labadaan difaaci doonno. Dalka uu taariikh u leeyahay lama qabsan karo, horey baan uga hadlay anigu. Maalintii garmaal suuj la qabsaday iyo garaad baa BBC su-aal weydiisay, waxaa la yidhi garaad ku furan Gaalkacyana waa furin. Hadda laba kaa laydinku furay afar furimood see maxaad dareemi kartaa? Jawaabtan bixiyay mudda reer Puntland waa weyn. Puntland waa dowlad qaangaartay oo 18 sano jirsatay, waxay leedahay ciidan tababaran oo la isku hadlayn karo. Dadka degan originally waa dad dagaalyahanna oo aan weligood la qabsan. waxaana filayaa dagaalkaasu inuu ku dhammaan doono muddo afar cisho ah, intiiba ku dhammaaday. Waxaan marka hadda caddaynayaa labadaa dagaal markaan qiimeeyo anigoo ku kalsoon ciidamada qalabka sida dowladda Puntland iyo shacabkaygaba inay ku dhammaado 18 cisho. Dadka reer Puntland 18 kadib ma jiri doonto meel la haysto haddii la idmo.